وفتي بلاده نو يهغامينيان يعني وزيرك وزارد عدالده وزيرك وزارد جديدك يسدو كلام مسؤولين سرسره كسوده حكومته يا حسب يقول ميا يا سدير لو سودويي مغالدا عينبا حرمته غوبل كسرار مامور كهر غوبل يهر دغمه غوبل كسرار aya ku soo dhaweeyay dowladda galbeed ee magaalada Caynaba iyagoona markii dambe u soo gudbiyay hoteelka caalamiga ah ee Caynaba isla markaasina halkaas uu kula hadlay warbaahinta ujeedka safarka wasiirada ayaa daarana wacyigelinta kaarqaadashada oo 28 ka bishan ka bilaabmaya guud ahaan badalka waxaana ugu horeynta halkaas ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Hassan Yusuf Adan iyo waliba sidoo kale barasaabka gobolka Sanaar Maxamed Haaji Ahmed iyagoona hadlo soo dhaweeyay وجدي مسؤولين تسرسر يا كسردي حكومة داعي وحن سود ويرنا وفتجا نوجي مهر جيسا أي هو جامير يوم وسيردو وسعدا محو هاي تردر جلنتا ديوان جلنتا يكر مهر هذا لجوء جلنا يوم مضى سايو قاتان كاركا مهر جيسا نوجي مي وفتجا بلادنا وحن دلنا وسير ريال كسود وهذا تكمل عينما كسر دولة تذكي شعبك سمالان يتكمل عينما أو ديارة إلي سموات النملة وقاتان كاركا عد بحنتا إن قام فرمان كسر دولنا بقول كيف بقول هذه يقل يا الله بوسر دولنا وفتي قبلارن هرك عيام وزير دا جدت كأيو إن جديد كا يوزير كعدالة دا حلبانا دا قلها كحول قلياشة أقسم ياشة جود ماريا كحجينك een salaadinta iyo marti sharafta kale iyadoo runtii xaflada in naga soo qayb gashay ee waxaan kale u mahadcelinayaa sida mugeeyo miisaan kale ee dadweynaha gobolka Sanaar khaasatan degmada Caynaba ay u soo dhaweeyeen waftigaasi waxay u socdaan een dardargelinta iyo wacyigelinta sida ay noogola qayb qaadan lahaayeen diiwaan gelintii codbixiyasha oo 28 bisha koor ka bilaabmaysa wadalka oo dhan inaguna aynu qayb kanahay een degmooyinkeena gobolka Sanaarna ka bilaabmaysa 28ka marka waxaan u diyaar garoobayna inaanu isdiiwaan gelino oo aanu kaarka qaadano si aynu u codeyno oo labada doorasho soo socota hadii ay noqon lahayd tii ururada xisbiyada isu bedelaya iyo hadii ay noqon lahayd tii madaxweynaha labadaba inaanu diyaar garoono Saudi Arabia umanihin meel kasto ay joogan dadweynaha gobolka Sanaar waxaan ku boorinayaa cidi kaarku ka lumay cidi bedelanaysa cidi qaan gaadhay cidi kaarka hore haysta cidi uu ka gudbay ka gubtay intaba waa loo bedelaya waan la siinayaa inta cusubna waxa ayaguna ugu dambeynta halkaas ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo gaadiidka Soomaaliland waxaanay bulshada gobolka Sanaar uga mahadceliyeen sidii ballaaneed ay u soo dhaweeyeen shacab weynaha reer Caynaba ee sida wanaagsan loo soo dhaweeyay ee qorraxda noo taagan iyo dhamaan gobolka Sanaar iyo Soolba annaga iyo waftigaan waxaan u nimid wacyigelinta iyo dardargelinta sidii loo qaadan lahaa la soo diiwaangelin lahaa kaadhkan loo qaadan lahaa sidaad u muujin lahayd tiradiina annagu ilaa hadda waxaan qabnaa gobolka Sanaar iyo Sool iyo Sanaag inay nambarkooda weli keenin waxaanu doonaynaa intii aad waagi hore keenteen laba laabkeed inaad keentaan dhammaan isdiiwaangelisaan rag iyo dumar weli waxaan toos ula hadlayaa dhallinyarada hadday hablo noqoto iyo wiilal iyaga codeeya inay isdiiwaangeliyaan kaadhkoodana ilaashadaan sanduuqa ku ritaan doorashadana la sugaan waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa aad dareensannahay xusuusannahay arkaynaa inaad ilaa iyo saaka qorraxda taagnaydeen waxaanu ka cudur daaranaynaa waxa la dhagax dhigayo maanta dib loo bilaabayo waddadii wadaama gooyo isku xidhaysa buu hoodle halkaasaanu maaraytay idinkaga habsaanay wadaama gooyo maanta iyaduna intan saddex laabkeed diyaarisay idinkoo saaka qorraxda taagnaa aad iyo aad baanu cuqaasha haweenka aqoonyahanka culimaawdiinka dhallinyarada dhammaan dadka ciidamada dhammaan dadka maanta milicda taagnaa ee saakoo dhanna sugayay ee dareenkooda muujinayay ee gobolkooda iyo magaaladooda muujinayay ee waftigooda ay jecel yihiin soo dhaweynayay aad iyo aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadcelinaynaa diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa 28-ka
markii hore gobolka Sool baanu idin dhaafi doonaa caawa waa joognaa halkaas la isku soo qaybin doona 15 ka cashay soconaysaba waynu wada joogayna tuulo walba insha Allah waa la tagaya degmooyinka kala dhig baa la tagaya shirar badan baynu qaban doona oo arrimaha aynu kaga hadlayno waxaanu codsanayna gobol walba maanta waftigaas oo kala u baxay gobol walba ila iyo awdal ila sanaag ila sool ila muxuu ahaa maroodijeex ila iyo muxuu ahaa saaxil ila togdheer gobol walba inta in leeg ba u baxday soo maqlimaysan marka dambe xisaabta waxa la isugu geynayaa caasimada ayaa la isugu geynayaa waxaanu idinku codsanaynaa haday tahay muxuu ahaa gobolka Saraar haday tahay gobolka Soolo isku dhan haday tahay Xaysimo iyo degmooyinkeeda kale waxaanu idinku codsanaynaa maxaan idinku codsanaynaa inaanna ila ka badin yaa Abdulrahman Ibrahim Bishale wararka telefishinka CBA magaalada Caynaba واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عادكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شان بات كوش بان كرتا شان يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا